أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي عد نوقع سبتاي مع السند كسو دوار دوار كسوحنا مي أعلن سيدة ميديا وصوحنا ما خميسة قطب حساسي أي نوصو سعدو فضلاً نلاتشوك حق حساسي أميلوك مشارحين تا معارضك أو تاغيري قوانكي قد ديگة دورو شوين كقرنكا تليه هورا اي قرنكا سوماليا اندقر شفرما جوحو كيناي سدح عرين او عيدان كو كان اسم الله يهي آنكو هورا اي قولا هميلوك مشارحين تا معارضك اياسي وينو تاغيري جدول كعصوب اي وصو ساري قد ديگة دورو شوين كهير فيدرال كاسي او ديگة يا ان افري التوانك بشا ابرهيل لداريو حلبان اغا عصوب اي لبدا اقل اي بارلمانك سوماليا وحينا مامولادا اوغا ديگين فرقلين تا ايكو حيان ارما دورشوينكا قدiga ايا شيغي ان ديب او داعا اي داهتانك سند كبادان اي دورشوينكا دالكا اي سببتاي فراق دستوري اه ايا هاليسكو تيماري شرعيه دا ايا واليبا جريتانك هاي ادا دستوري غاهي غلا هميدوغا مشرحين تا معاركا وحو سو دوين ايا جدول كدام ميستيركا دورشوينكا لبوكوني لباتانكا لبوكون لبي لباتانكا اي سو سارين قدiga هرقلين تا دورشوينكا هير فدرال ايا لغو يري قرالكا غلا ها ايا كدiga اي فرقلين تا مامولا دا اي دام ميستيركا دورشوينكا دالكا iyaga oo cadeeyay in kaalinta dawlad goboleedyada ay ku egtahay fududeynta doorashooyinka ee deegaanadooda golaha wuxuu adkaynayaa in la dhowro qodobka 66 ee dastuurka lana raaco soo jireenkii doorashooyinkii 2016-2017 ee ku aadanaa mas'uuliyadda gudiga kumeelgaarka ah ee la xiriira waqtiyeynta dhameystirka hawlaha doorashooyinka ugu dambeyntii waxa uu goluhu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed xukuumadda iyo beesha caalamka inay gacan ku siiyaan gudiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal meelna loogu soo wada jeesto cid walba oo isku dayaysa carqaladeynta dhameystirka hawlaha doorashada sida ku cad jadwalka gudiga fid 16ka bishaani ilaa 23ka bishaani ayaa la qorsheeyay in la soo ururiyo dugumintiyada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyadoo 24ka ilaa 29ka la qorsheeyay in la hubiyo dugumintiyadaasi dhinaca kale taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka general daahir aadan cilmi indhaqarshe ayaa soo bandhigay saddex caqabad oo waaweyn oo ciidanka Soomaaliyeed uu ka dhismila yahay kuwaas oo nidaamka farmaajo uu la yimid sida uu sheegay nabad iyo nolol markii ay timid waxaa isbedelay nidaamkii dhismaha ciidanka Soomaaliyeed saddex qodob oo sii duminaysa rajada dhismaha ciidanka Soomaaliyeed ayay la timid ayuu yiri general indhaqarshe oo tiriyay caqabadahaasi qodobka koowaad ugu horeyn waxa uu sheegay in farmaajo uu ku shaqeeyo qorshe ah in ciidanka ay soo qoraan wadaado iyo odayaal dhaqan isla markaasina askariga lagu qoro heybtiisa wadaado ku heyb ah iyo kaabo qabil haddii ay soo qoraan askarigaasi wuxuu aaminayaa odagii soo qoray ee ciidanka ku soo darsaday wax wadaniyad iyo daljaceyl ah soo geli maayaan maadaama uusan marin wax imtixaan ahi oo adeerkiisa uu keensaday meesha wadadii qarannimada arki maayo oo wadadii qabiilka ayuu qaadayaa askarigaasi ayuu yiri indhaqarshe qodobka labaad wuxuu sheegay intii farmaajo uu xukunka joogay in shir ka dhacay London Ingiriiska lagu go'aamiyay in nidaamkii hore laga leexiyo dhismaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo awoodda wax laga siiyo dowlad goboleedyada dalka heshiiskaasi wuxuu dhigayay in ciidanka jooga deegaanada dowlad goboleedyada aan taliyaashooda la bedeli karin ama la magacaabi karin iyadoo aan ogolaansho laga haysan madaxweynaha maamulkaasi mar labaad ayuu ciidankii ku laabtay gacanta qabiilka maadaama taliyaha ciidanka uusan wax awood ahi u lahayn inuu ciidanka u bedelo deegaan kale oo ciidankii xuduudda ayuu yeeshay qodobka saddexaad waxaa dhici jirtay mararka qaar in saddex nin oo walaalo ahi ay jagooyin waaweyn ka hayaan ciidanka maanta taasi ma jirto haddii aad sargaal bedelayso waxaa lagu leeyahay nin qabiilkiisa ahi oo lagu bedelo raadi laakiin ciidanku reer hebel kuma shaqeeyo waa inaad hesho nin kartida jagada loo magacaabay leh ayuu yiri general indhaqarshe oo ugu yaraan laba jeer soo noqday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu sheegay dhibaatada ugu weyn ee haysata ciidanka Soomaaliya inay tahay in sargaalkii la bedelo booskiisa loo raadiyo sargaal ku qabiil ahay ugu dambeyntii indhaqarshe wuxuu ka dayriyay nidaamka loo maray dhismaha ciidanka xoogga dalka iyo hannaanka loo maamulo isagoo tusaale u soo qaatay ciidanka abriil 2021-kii ka hor yimid muddo kororsiigii iyo kuwa difaacay ee muqdisho ku dhex dagaalamay taasoo kale weligeed ma dhicin waxaana u sabab ahay qabiilkii loo qoray ciidanka askariga adeerkii soo qortay isaga
ayuu aaminsan yahay ee malahan aaminaad iyo wadaniyada qaran ee qabiil ayuu aaminsan yahay dibka ugu weyn ee Soomaaliya haysta waa al-shabaab waxaa la rabay in ciidanka uu la diriro sidoo kale waxaa la rabay in askariga loo bedeli karo meeshii la doono laakiin awooddaasi waa lumiyay taliyuhu ayuu yiri General Dhowhane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ku faanay in awoodii ciidanka oo dib u soo celiyay hase ahaatee ummadda Soomaaliyeed wali maysan arkin ciidankaas awood leh oo sheegayo Dhowhane Farmaajo in ay Muqdisho hareeraheeda ka sifeeyaan ururka Al-Shabaab iska dhaafay ilaa afgooye ayaa maanta nabad ahayn fadlan dib u daawar keenii hore ee calansida media xog xasaasiya Dhowhane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo mar kale isticmaalay qorqor iyo lafta garen maamul goboleedada siyaasad ahaan taageersan Dhowhane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qaarkood ayaa ka soo horjeestay qoraalkii ka soo baxay gudiga doorashooyinka ee lagu mudeeyay xilliga dhaarinta xildhibaanada cusub qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari oo qorqor ayaa lagu sheegay in qoraalkii ka soo baxay gudiga doorashooyinka heer federaal uu baalmarsan yahay heshiisyadii doorashooyinka ee horey loo gaaray waxa uu sheegay madaxweynaha Galmudug in gudiga doorashada heer federaal in ay qaadeen tallaabo ka baxsan awoodda waxa uuna caddeeyay inaysan aqbali doonin jadwal iyo go'aan aan ka soo bixin madasha wadatashiga qaran Dhowhane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa mar kale si toosa u isticmaalaya reer gareen guddiga doorashooyinka heer federaal waxay qaadeen tallaabo ka baxsan awoodda waxayna ka soo horjeesteen heshiisyadii iyo habraacyadii doorashooyinka haddaba dowladda Galmudug waxay caddaynaysaa inaysan aqbali doonin ayaa lagu yiri madaxweynaha Galmudug ayaa ugu dambeyntii ka digay wax kasta oo caqabad ku noqon kara dhammaystirka hannaanka doorashooyinka waxa uuna sheegay go'aamada noocan ah in ay leeyihiin golaha wadatashiga qaranka go'aankan ka soo baxay madaxweynaha Galmudug ayaa la tuhmayaa in ay gadaal ka riixayso filla Soomaaliya oo mar kale rabta in la abuuro jahwareer siyaasadeed si mar kale dib loogu dhigo doorashada madaxweynaha qaranka madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa asna la adeegsaday dhinaca kale qoraal ka soo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa looga soo horjeestay jadwalkii ka soo baxay guddiga doorashooyinka heer federaalkaasi oo lagu caddeeyey waqtiga ugu dambeeya ee la dhaarinayo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya sidoo kale waxay sheegeen Koonfur Galbeed in Ra'iisul Wasaare Roble iyo guddiga doorashooyinka federaalka midkoodna uusan wax kaalin ahay ku lahayn soo xareynta iyo dhaarinta xildhibaanada la doortay qoraalkan uu baahiyay xafiiska lafta gareen wuxuu awood siinayaa baarlamaanka tobanaad ee waqtigu ka dhammaaday iyadoo lagu tusaale qaadanayo baarlamaankii ka horreeyay ee sagaalaad dowladda Koonfur Galbeed waxay caddaynaysaa in aysan waxba kala socon jadwalka la faafiyey ee ku saabsan hannaanka loo marayo isu keenista shahaado bixinta iyo dhaarinta xildhibaanada la doortay ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sidaasi daraaddeedna warqadda soo baxday aysan ahayn mid dhaqangal ahi ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay lafta gareen sidoo kale Koonfur Galbeed waxay sheegtay in keliya ay aqbalayso jadwal iyo doorasho ay ku heshiiyeen madasha wadatashiga qarankaas oo ku yimid wadatashi ay ka qayb qaateen dhammaan dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir dowladda Koonfur Galbeed waxay xaqiijinaysaa in xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo guddiga doorashooyinka heer federaal wax kaalin ahi oo sharciga waafaqsan aysan ku lahayn u yeerista iyo qabashada dhaarinta xildhibaanada la doortay ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay lafta gareen sidoo kale maamulkaasi wuxuu ku doodayaa in waajibaadkaasi uu u yaalo baarlamaankii waqtigiisu dhammaaday ee tobanaad si kastaba ha ahaatee Dhowhane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa nimankani iminka shirqool xooggan ku riday maadaama beesha caalamka ay taagan yihiin qof kasta oo doorashooyinka carqalad ku noqdo in cunaqabateyn xooggan la saarayo dhinaca kale arrin naxdin leh dad gaajo iyo harraad ugu geeriyooday degmada Ceelwaaq xaaladda abaar ee ka jirta degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo iyo deegaanka ku hareereysan ayaa saameeyey dadka iyo duunyada ku nool iyada oo dad fara badan oo xoolaley ahi ay halkaasi ka barakaceen ilaa iyo shan qof ayaa lagu soo warramayaa inay halkaasi gaajo iyo harraad ugu dhinteen sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Ceelwaaq xoolaha ayaanan haysan baad iyo biyo ay abaan waxayna ku nool yihiin cunto dadku gacanta ka siiyaan halka maciishadana ay cirka isku shareertay ayuu yiri mid ka mid ahi dadka ku nool Ceelwaaq oo la hadlay warbaahinta guddoomiyaha degmada Ceelwaaq ee maamulka Jubbaland Ibraahim Guuleed Aadan ayaa tilmaamay in xaaladda haatan taagan tahay mid faraha ka baxday una baahan in wax degdeg laga qabto sidoo kale wuxuu sheegay in saameynta abaaraha aysan ku ekeyn deegaan oo keliya iyadoo ay ku baaheen deegaano Soomaaliyeed oo aad u fara badan islamarkaasina xilligani aysan jirin maamul iyo dowlad ay gurmad ka helayaan
degmada ceelwaaq ayaa ah degmada kaliya ee uu maamulka jubbaland maamulo ee ka tirsan gobolka gedo waxaana dadka ku nool saameeyey abaarta ka jirta inta badan gobollada dalka soomaaliyeed halka dhowhane maxamed cabdilaahi farmaajo iyo qabiilkiisa ay gebi ahaanba ka mamnuuceen maamulka jubbaland in deegaanada gobolka gedo ay maamulaan isla markaasina dadkaasi loo cadaalad falo dhowhane maxamed cabdilaahi farmaajo malaayiin iyo malaayiin doolar ayuu ku bixinayaa laaluush maamulka gedo ee garbahaaray qabiilkiisana joogana waxaa u diiday in maamulka jubbaland ay ka howlgalaan hase ahaatee dadka deegaanka ahi ee halkaasi ku dhibaataysan xataa lacag ma siinayo oo biyo ay cabaan ayay u baahan yihiin asigiina maamulkii awoodi lahaa in ay gargaar gaarsiiyaan ayuu u diiday dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka